annada iyo qoraaga buuga asxaabta xisbiyada dhamaantiin kasoo qayb galayaasha rag iyo dumarba dhalinyaro ba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka runtii waan hambalyaynayaa cabdicasiis iyo runtii buuggan uu qoray iyo fiilkan runtii ama sektarkan uu ka qorayba buugga sidii raggii uga horreeyeyba ay runtii ka dhawaajiyeen ama ay sheegeen baahda amaba garsoorka intii aan arkayay somalilan amaba buugga aan ka qayb galayay weli ma arag garsoorka iyo maraaxilkii kala duwanaa runtii uu soo maray cid buu ka qortay waa kii koowaad ee runtii aan arko ee hawsha laga qoray garsoorka somalilan amaba soomaaliduba sideedaba demarba marxalad iyo mustawabuu runtii uu marayay mar si hab dhaqana amaba xeerbeegti ah aynu dadka odayaasheennu dhaqanku ay dadka u kala saari jireen oo geedka runtii garta loogu noqon jiray oo runtii mudici iyo madaacalay malaa labada dhinacba runtii ay ahaan jireen ayay soo martay iyo nidaamkeennan casriga ah ee maxkamadaha ee dastuurkeenna iyo runtii xeerarka dalkuba ay sheegayaan ee iminka aynu ku dhaqanno iyo xilligan casriga ee runtii uu ku jiro marka labaduba waayahooda iyo duruufahooda runtii ku gadaaman ayaa ay wataan oo kolley dadkeennu dee siday u kala garta u kala bogi jireen amba siday garta u kala heli jireen marka odayaasheenna iyo taariikhdeenna dib loo raaco waxay wax xeerara ama wax shuruuca oo runtii loo raaci karay may jirin iyadoo dadku dad islaama ay ahaayeen oo dee diinta oy bayska runtii ay u ahayd haddana caqliyadooda iyo qof walba caqliga ilaahay intuu ka siiyo ayaa runtii kaga garnaqi jireen iminkaste laakiin xeerarkeenna dalku uu dastuurka ugu horreeyo iyo xeerarka nidaamyaasha xeel kale ee xeeryaal kale si baarlamankeennu ay ansixiyeen baada iminka iyo xeerarka garsoorka lagu kala baxaa runtii waa waxa ay somalilan halkaa ku soo gaadhay aynu ku soo nabadiyo caana maalay somalilanna soddonkaa sane ee ay jirtay ay ku dhaqmaysay laguna kala baxayay runtii qofnana iyo marjaca u dambeeya ee aynu ku kala badbaadayna uu noqonayay buugga maan akhriyin runtii wakhti kooban buu iminka intanaan fadhiyin baan isha mariyey u malayn maayo buugga iyo cabdicasiis qoraaguba inay wax dhaliila amaba wax ceeba ay ka sheegeen garsoorkeenna iyo xeerarka dalkeenna laakiin taariikh ahaanuun maraaxilkii runtii ay soo mareen inuu ka sheekeeyey baan runtii filayaa oo de meelaha aynu dhaqan ahaan haddaynu reer somalilan aynaan waxba ka sheegin amaba aynaan taabtaaban amaba bermegeydada ah waxa ka mid a garsoorka iyo maxkamadaha iyo xeerarka iyo arrimaha garsoorka ee cadaaladda dalkeennu ku bayskaraysan yahay marka aynaanu arrimaha faragelin baan runtii dee rajaynayaa haddii nidaam dee loo saxayo ambaba waxay naga qaldan yihiinna nidaam iyo sharci iyo hab loo raaco ayaa ay taasina u leedahay laakiin way ka duwan tahay wax buug lagu qoro iyo wax fagaarayaa laga sheego iyo wax runtii dee la siyaasadeeyo toona dhaqankaa waynu ka duwannaha waynu ka badbaadnay marka intaas baan isagana dardaarankee siinayaa buugagta baryahan dambe waxaad moodaa dhallinyarteennu inay si aad ah wax u qoraan oo qoraayadeennu iyo bugaagta sannadkan iyo sannadkii u dambeeyeyba ay aad u fara badan yihiin waxaad garan kartaa ama ay ku tusaysaa mutadawarka nololeed ee bulsho ahaan runtii aynu gaadhnay iyo halka aynu hiigsanayno iyo dhallinyarteennu sida ay qoraalka iyo wax akhriska runtii ay ugu soo jeedaan ee ay runtii ay u xiisaynayaan dowlad ahaanna iyo ka wasaarad ahaanna mar walbana waanu dhiirigelinaa waanan u nimaadnaa waanan runtii la faraxnaa waananu la dabaal degnaa xafladaha tan noocan oo kale ah ee bugaagta qoraayadu iyo bahda qalinleyguba hibooyinkooda iyo halabuurada ilaahay u dhaliyey ay ku soo bandhigayaan ama ha yaraadaan ambaba ha weynaadaane
buugaagtuna sidoodaba laba unbay isugu jiraan, wax fagshana iyo non fagshan, wax dee runtii sheekooyin laga sheekeeriyo malaawaana iyo wax reality oo practical qofka buugu qoray runtii ku dhacday. Inta badan buugaagteenu labadaasay iyo qof biography, qofka taariikhda nololeedkiisii oo dee wax practical runtii qofka ku dhacday. Marka dadkeenii halgabayaasha ahaa ee taariikhda runtii deemudnaa waxyaaba runtii laga qoray ee halgankii iyo Soomaaliland marxalada ay soo martay, marka taasaan u dhiirigelinaa lana garab istaagnaa runtii lana xusnaa ka wasaarad warfaafin ahayn bahda qoraalka iyo qalinleydaba, taasaan anagu mar walba meesha u nimaadnaa bugaagtaanu ka ibsanaa. Laakiin mushkiladda jirtaa xaflad kasta oo aan nimaadno wasaaradda warfaafintu bugaag bay ka ibsataa, bugaag bay qaadataa. Buugaagtaas inta badan meelahan ugu deeqnaa iskuullo amba institutiono u baahan runtii in wax ay akhriyaan, amaba iskuulladeena hoose dhexe amaba kuwa sare, marba mawduuca buuggaas oo uu ka hadlayo. Laakiin dhibaatadeena jirtaa waxa weeyaan inaanay dhalinyarteennu wax akhriskoodu runtii aanu badnayn, amba buug tacab iyo hibo qof Ilaahay u dhaliyay la geliyo inaan inta badan taariikhdaas iyo waxaa la qoray inaanay dhalinyarteennu akhrisan oo ay iska fududaystaan ambaba iska sahladaan isagoo lacag badan iyo tacab badan iyo dhaqaale badan iyo hawl badan iyo maskax badan runtii badan ay ku baxday. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadkeena reer Soomaaliland waynu u jeedsanay inaan wax qorno, laakiin isaga inaynu soo jeedsanno inaanu wax akhrino. Oo qofku xaflado hore oo tanka waaweynna waa ka sheegay, wax akhriska iyo wax qorista waxa horeeya wax akhriska. Marka aad wax akhrido ee aad wax badan maskaxdaada ku duxaan, ee aad wax badan fahanto, ee aad wax badan ama diin ha noqdo ama maadiba ha noqde ayaad qori kartaa wax. Laakiin adigoo dee wax yaroo kooban amaba wax bulshada wax manfac leh aan u soo bandhigin haddaad qoraalka ku degdegto, waxaa ka fiican inaad wax badan akhristo. Marka taasna intaasaan ka odhanayaa, waxaan kaga baxayaa un ibsiga buugga ka wasaarad warfaafin ahaan buugaag badan baanu ka qayb galnay, gacantuna waa nagu fara badan tahay oo buugaag badan iyo xaflado fara badan baan runtii aan iibsanay. Laakiin wax imikaanu sii xasaashaqnayo maarayaha Cumar Sayid ayaa wixii dowladda afka dowladda ah ku hadli doona buugaagtana isaga iibsan doona imin doona wixii ay dowladdu qaatayna Cumar Sayid baan u deynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhmaxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Ma xamiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.